kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxa ka mid ah shir uu ka qayb gali lahaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo baaqday ee sababa dhowra oo soo baxaya oo ka dambeeya baaqashada ku timid shirkaas booliska gobolka Banaadir oo sheegay inay la socdaan hub lagu soo daabulo Muqdisho sidoo kalena digniin adag u diray dadka gacanta ku haya hubkaas madaxweynaha Jubbaland oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo kulan gaar ah oo dhexmaray doona Saciidan iyo Axmed Mudoobe loogana hadlay dadajinta doorashooyinka golaha shacabka iyo hoggaanka Ahlusunna oo si adag u beeniyay in ay diideen wada hadalo xal raadin ahaa oo laga dhexwado hoggaanka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena haatan u diyaar garowba daawashada iyagii oo intaa ka dhameystiran waa 15-ka bisha 11 sanad 2020 hadii ay taamirkii kugu horeeyso oo soo booqatay channelkeena hay laawna subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay ku soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka siina gaarsiis saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share gareynaya baraha bulshada inagoo ka dheeraaneyna wax walba oo dalkeena dib u celin kara aynu ku bilaawnay booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay la socdaan hub la soo galiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay si weyn u adkeynayaan amniga caasimadda isla markaana ay joogteenayaan howlgalada amniga la xiriira ee laga sameeyay degmooyinka gobolka Banaadir. Taliye ku xigeenka ciidamada qaybta booliska gobolka Banaadir gaashaanle dhex Saciid Cali Baryare ayaa sheegay in amniga caasimadda oo hagaaga ay dan weyn ugu jirto dadka ku nool Muqdisho balse hadii ay sii socdaan falalka amni darro ay dhibaato weyn ku tahay shacabka ku magaalada Muqdisho gaar ahaan gobolka Banaadir waxa uu hadalkiisa intaas ku sii daray in bila koor magaalada Muqdisho la keeno hub aad u badan ayna yaqaanaan dadka hubkaas wata xilligan balse ma uusan sii shaacin dadka hubkaas wato wuxuuna ka codsaday in hubkooda ay guryahooda ku haystaan si dhibaato uusan ugu noqon amniga ugu dambeyntii taliye ku xigeenka ciidamada qaybta booliska gobolka Banaadir Saciid Cali Baryare ayaa ugu baaqay booliska gobolka bulshada ku nool gobolka Banaadir in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho warka ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa ku soo aaday xilli habeenadii tagay ciidamada booliska gobolka Banaadir ay howlgalo amni xaqiijin ka sameeyeen dhammaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay howlgaladaas ayaana waxay ahaayeen kuwa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro isla markaana ciidamadu ay ka shakiyeen ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa ku howlan in amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka dhigaan mid la isku halayn karo isla markaana howlgalo joogta ay ka sameeyaan caasimadda waxaana jira dhawaanahan cabasho xoog leh oo ka soo yeeray shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka cabashadaas ayaana waxay ahayd mid ay kaga cabanayeen rag dhac u geysta dadka shacabka xilliyada maalintii ee habeenkii kuwaas oo qaarkood xitaa dad shacabka ku dilay caasimadda madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland magaalada Garoowe ee maamulka Puntland waxaa gaaray wabdi uu hoggaaminayay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe kuwaas oo ka soo tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wabdiga uu hoggaaminayay Axmed Mudoobe ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe waxa ku soo dhaweeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dar iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee Puntland madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Garoowe kula yeelan doono madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dar waxaana labada mas'uul si gaar ah ay kaga wada hadli doonaan doorashada golaha shacabka labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhaxeeya isbahaysi gaar ah oo siyaasadeed waxaana taasi ay keentay in senatarro ka soo jeeda Puntland lagu doorto magaalada Kismaayo halka senatarro ka soo jeeda Jubbaland lagu doortay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Mudoobe inta uu ku sugan yahay magaalada Garoowe uu kulamo kale duwan la yeelan doono madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid ah dawlad goboleedka Puntland kulankan ay yeelanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la gudagalaya doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Axmed Mudoobe ayaa xilligan waxa uu wadaa qorshayaal adag oo uu kaga soo horjeedo tallaabooyinka ay qaadayaan dawladda Soomaaliya ee gobolka Gedo waxaana Axmed Mudoobe xilligan uu doonayaa in gabi ahaanba kuraasta saala gobolka Gedo gacantiisa la geliyo oo maamulkeeda uu yeesho halka madaxtooyada Soomaaliyaan ay ku howlan tahay in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay gaar ahaan gobolka Gedo isla markaana kuraastaas aanan loo xirin dad gooni ah lama oga Axmed Mudoobe iyo Saciidani waxa ay ka yeeli doonaan arrinta gobolka Gedo oo mar kale soo laba kacleysay waxaana madaxda ugu sarreysa dalka xilligan il gaar ay ku hayaan tallaabooyinka uu qaaday Axmed Mudoobe oo kaashanaya Saciidani waxaana saddexda maamul kale ay ka jirta dalka xilligan ay yihiin kuwa u diyaarsan in laba magaalo ay ku qabtaan doorashada sidoo kalena ku qanacsan dawladda Soomaaliya qaabka ay wax ku wada iyo guddiga doorashooyinka
أهل السنة يا بينسين ديدين وده هذا الحل لوجو رادني يجي يصدو كله قل مدوك أهل السنة يا بينسين ديدين وده هذا الحل لوجو رادني يجي يقل مدوك أو يكده حيس علاد يضاق وشاعي إنه كان كوجس الرئي أهل السنة ديدين وده هذا الحل دحده حادنا جنرال آدم أبصر نور أو كتر سن سراكيش عيد مدحوق الدلك يا وح هذا الكاس بيني هو كان كأهل السنة والجماعة عبد سلام آدم حسين مدح سياسة أهل السنة يا شيعي إن أي سن جرين ديدم أي كم وجيان إن لو ده هذا له برس جنرال كان وشيعي إن هذا الآن الدونين برسل الله ين يا أهل السنة هدي أي ديدان يكتجان ديجان كبهول عبد السلام والله اللي وربعين تايا واحد وشيعين أهل السنة أي مر والبديار وتعي إسلام مركانه وده هذا الله يكجس وبحدي دك مدة جرعال جبل كجل جدود هالكاس ويكون ده قال من عيدا كحوق قدرك يكون قل مدوك وحوشيعي إن جنرال كان وساعد وشيعي إن مدحونا فرماجو iyo madaxweynaha galmudug oo soo raacay ra'iisul wasaar Roble aysan marnaba diyaar u ahayn in wada hadal ay la galaan hoggaanka ugu sarreeya ee Alusuna balse kaliya ay go'aankoodu yahay in bohol ay iskaga tagaan hadii ay diidan halkaas lagu leeyin doono ugu dambeyntii madaxa siyaasadda Alusuna ayaa waxa uu sheegay in generalka hadalkiisa uu yahay mid colaadeed wuxuuna ka digay in colaad laga dhaxabuuro bulshada wada degta deegaanada maamulka galmudug dhawaanaha waxaa jiray qorshayaal kala duwan oo xal loogu raadinayo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka galmudug iyo colaadda u dhaxeysa hoggaanka ugu sarreeya Ahlusunna iyo galmudug maadaama ay ku dagaalameen degmada Gurceel halkaas oo dad badan ay ku barakeen kuwa kalena ay ku dhinteen waxaana Ahlusunna xilligan markale ay ku adkeysanaysa in marnaba aysan ka tanaasuli doonin go'aankeedii ahaa in galmudug ay saameyn ku yeelato hadii taa la waayana dagaal ay ka xigto ugu dambeyna shir uu ka qayb gali lahaa madaxweyne Farmaajo ayaa baaqday waxa dib loo dhigay shir madaxeedkii wadamada urur goboleedka Igad kaas oo rajaynayay in isniintan uu ka qabsoomo magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda shirkan oo looga hadli lahaa xaaladaha dagaalada ka socda dalalka Ethiopia iyo sidoo kale xasaradaha ka jira wadanka Sudan waxaana lagu casuumaa oo ka qayb gali lahaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dalka Uganda ayaa sheegay in shirkan dib loo dhigay muddo toddobaad ah inkastoo uusan shaacinin sababta dib loogu dhigay shirkan qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika ayaa shirkan isku diyaarinay in ay ka qayb galaan maadaama dalal ka mid ah qaaradda ay xilligan ku jiraan dagaalo iyo rabshado xoogan madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isku diyaarinay in uu ka qayb galo shirkan isla markaana uu ka hadlo xaaladda ka jirta wadamada Suudaan iyo Itoobiya madaxweyne Farmaajo ayaa xirir wanaagsan waxa uu kala dhaxay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed intii uu xilkan hayay waxaana jirtay in Itoobiya iyo Soomaaliya isbaysi dhow ay ahaayeen waxaana sidoo kale isbaysigaas qayb ka ahay dawladda Eritrea waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha dawladda Soomaaliya uu si cad u taageeri doono ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed sidoo kalena kooxda Tigreega uu meel kaga soo jeesan doono sida xilliganba jirta wadamo badan oo xilligan isku diyaarinaya ka qaybgalka shirkan ayaa waxa ay yihiin kuwa door bidaya in gabi ahaanba ay meesha ka saaraan kooxda Tigreega ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiyana taageere u muujiyaan inkastoo wadamo badan oo markii hore saaxiib la ahaa Abiy Ahmed ay arrinta ka gaabsadeen markii halkan ay gaartay